doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la doortay waxaana ku soo kala baxay ra'iisul wasaare ku xigeenka dawladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed oo ku guuleystay mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobolada Waqooyi Soomaaliland Mahdi Guleed ayaa noqday xildhibaankii ugu horeeyay ee golaha shacabka iyo Biixi Iimaan Ciigo oo noqday xildhibaankii labaad ee ka mid noqday baarlamaankii 12aad ee dawladda federaalka Soomaaliya haddaba doorashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Mahdi Maxamed Guleed Khadar doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta oo ay tahay 2 November 2021 si rasmi ah inoogu bilowday ku bilaabantay labada kursi ee 239 237 oo aan ku tartamayna aniga iyo xildhibaan Biixi Iimaan kursiga labaad waxaan leeyahay guul baa inoo bilaabantay inaynu maanta furanno daah furno iba furno doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed waxaanan rajaynayaa ilaahay idimkiisa inay hadday Soomaaliland ahaan waa noo bilaabantay maanta waanuna wadi doonaa usbuucyada soo socda ilaa 44 kursi ee haray ay dhammaadaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaalilandna ay ama gobollada qoyay ay soo gabagaboobaan sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale banaadiriga oo gobolka banaadir ka imanaya si ay noogu soo gabagabowdo doorashada golaha shacabka waxaan u hambalyeynayaa ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Soomaaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo waxaan amaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska kaahiya akademiyada aynu ku qabsanay doorashadii inooguna dhici doonto halkan haddii ilaahay idamkiisa uu idmo waxaan aad bogaadinayaa amaanayaana doorka shariifka ah ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaan nahay xildhibaanada Soomaaliland u tartamaya iyo bahda Soomaaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto shalayna aad ogeedeen kormeer inuu ku yimid diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaystay had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Soomaaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Soomaaliland waxaan leeyahay hanbalyo guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah hal shay baan idiin sheegayaa intaanan xilka qaban ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaan ka shaqeyn jiray doorashooyinka wadamo fara badanna aan u tegey goob jooga ahaan Ridwaan Saliban Carab Sahan TV hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.